hay'adda khayrka geeska afrika ayaa tababar socon doona muddo 3 isha 75 macalin oo ka mid ah macallimiinta dugsiyada shaafici safa iyo xarunta agoomaha ee magaalada ceer gabo uga furtay hoolka xarunta agoomaha ee magaaladaasi furitaankii tababarka waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada ceer gabo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada madax ka socota hay'adda geeska afrika macallimiin iyo mas'uuliyiin kale ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda geeska afrika ee gobolka sanaag cabdullaahi maxamed axmed waxaynu bilaabaynaa ama inoo furmi doonaa tababar loo qabanayo 75 macallin oo ka kala tirsan iskuullada hoose dhexe sare ee shaafici iskuulka hoose dhexe sare ee safa iyo xarunta agoonta ee magaalada ceer gaabo tababarkaas oo ay noo qabanayso hay'adda geeska afrika ee somaliland baynu maanta furanaynaa kolleyto maadaama oo waxa lagu tabcaa ay ugu qiimo badan yihiin dad gaar ahaan da'roonta soo koraysa sibinaarkan waxaa looga gol leeyahay in kor loo qaado habka wax dhigista macallimiinta sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha tababarada ee hay'adda geeska afrika shaafici nuur jaamac madaxa mashaariicda sheekh cabdiraxmaan aadan cige iyo madaxa waxbarashada ee hay'addaasi kana mid ahaa macallimiintii bixinaysay tababarkaasi dr daahir cali jaamac waxaa inoo bilaabanaya siminaar ee loo qabanayo marka macallimiinta gobolka qaar ka mid a oo ilaa 75 macallima siminaarkaas oo socon doona muddo 3 isha oo dhammaystiran 3 isho macni si buuxda loo dhiganayo labada gelinba ujeeddaduna marka ay tahayna waxa weeyaan in si loo kobciyo tayada marka macallimiin oo aad ogtihiin oo markasta oo la sii socdaba oo xasoo baxaya marka hawsha ay socoto macallinimadu waxay u baahan yihiin in marba la kabo oo aqoonta cusub oo marba timaada macallimiinta loogu tababaro waana gobolkii ugu horreeyay kolley iminka loo qabto sanadkii horena waynu qabanay sanadkanna waynu markaa waynu qabanay hay-adda marka geeska afrikana waxay u sacyaysaa waxa weeyaan sidii bulshada marka loo horumarin lahaa hay-addu runtii waxay had iyo jeerale ay ku dadaashaa inay kor u qaado waxbarashada waddanka guud ahaan somaliland gobolkana runtii ihtimaam gaara ayay sii siisaa iyadoo iminka ka wada mashaariic badan waxaa loo baahan yahay runtii marka macallinku inuu isaguna ka faa'iidaysto dowladan ardaydana runtii ma garanaysa u faa'iideeyo annagu had iyo jeeral runtii waxaanu ku dadaalnaa inaanu macallimiinta wixii tadriiba amba tababara ee loo soo heli karaya runtii aanu u doonno laakiin waxaan unagu sheegayaa kulley qaybahaan ugu tala galay maanta in seminaarkan uu kulmisto ama maarata uu ka koobnaado ilaa afar mawduuc oo muhiima oon isnay waa mawaadicda loo baahan yahay marka bini aadan la tababarayo khaasatan macallimiin oo ay ka mid tahay imtixaanaad qaabka loo qaado waxaa la bixin doonaa agabka waxbarashada iyo qaabka loo adeegsado iyo haddii xataa uuna qofku helayn agab yo qaali ah kuwa isagu beledya siduu u samaysan karo waxaa laga hadli doonaa maadaama bini aadan laga tacaamulayo arday lala tacaamulayo ciyaal lala tacaamulayo maraxisha kala duwan oo bini aadanku maro marxalo walba khasaa'ista ay leedahay waxaa kaloo ugu dambayntii ku jira waxa loo yaqaana muxuu ahay qaababka dadka loo tarbiyeeyo kolley waxaan kula dardaarmi doonaa kula dardaarmi lahaa macallimiinta inay aad uga faa'iidaystaan waxa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey kusimaha gudoomiyaha waxbarashada gobolka sanaag xuseen xasan agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka sanaag cali axmed cabdiraxmaan isu duwaa wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo mid ka mid a macallimiinta tababarkaasi qaadanaysay haddaan madaariska imaam shaafici anugu afkiisa ku hadlaya aanu aad u soo dhoweynaynaa siminaaradan joogtada ah ee soo noqnoqda ee insha allah ay hay-addu horena noogu fulisay sanadkii hore noogu fulisay sanadkanna ay ka sii fulinayso noona socon doona meesha waxaa lagu shubay weelka waxaa lagu shubay ka ugu muhiimsan waxa weeye waa macallinka macallinku hadduu tayoobo tayo yeesho ardigiina tayuu yeelanaya aqoontuna waa wax soconaya wax meel fadhiya maaha sanad walba istabta ay qaaday in lala qaado oo lagu sii tababaro macallinka si ay tayada usii korodhana waa arrin aad iyo aad u muhiima tababaradu waxa weeyaan waa culaga macallimiinta lagu culo sideedaba macallinka haddaan u tababarayn shaqadiisa ama maxaa la yidhaahdaa sida uu ugu dhigayo ardayga maxaa la yidhaha ardaygu malaqa karaya hadhowta waxa uu siinayay gabagabadiina maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur oo tababarkaasi furay ayaa hay-adda qarnil afriiqiya ku ammaanay dadaalka ay ka wado gobolka hay-adda qarnil afriiqi oo ka wada muddo dheer iminka mashaariic kala duwan gobolka sanaag ama degmada ceer gaabo waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqya ilaahay baa mahadleq dadaalka badan iyo juhdiga badan ay siiyaan gobolkeenna ama degmadeenna dadaalka inaad kordhisaan juhdiga inaad kordhisaan aad baa walba u dadaalsanaydeen inoo sii kordhiya si kastaba ha ahaatee hay-adda khayriga ee qarnil afriiqiya ayaa sanadkii hore xilligan oo kale tababar noocaasa u qabatay in ka badan 100 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada gobolka sanaag cabdiraxmaan axmed elisar